guddigii waxay soo saartay wax raaysay saar saar kuna dawa la garanay waa la wada qaatay laakiin waxa madaxweynuhu warqadu soo qoray oo soo raaciyay wixii uu ka qosay labada xeer marka qodobo badan bay wax ka bedelay kaabid ku sameeyay marka aan wixii aan dib u eegno bay noqonaysaa oo intaas oo akhriin hadhowna laga doodo marka wixii la isla garto in saan ku ansixin doonto kulli wakiilada lagu celiyo saan uu xilbanaane dood baa jirta suuq ku jirta ah xilbanaada golaha guurtida qayb ka mid ah ama xubno ka mid ah ayaa mucaaradka oo kale u tagay sida Cabdiraxmaan Roo kale oo yiri hadii aad timaado mano balan qaadsanaad na kala direyn doodaas ayaa suuqa ku jirta arrinta ka waran oo xeerka laftiisana ay leeyihiin xeerku wuxuu ku xidhan yahay go'aanka aad naga qaadanaysaa xeer baan loo yaalay labadan xeer imkaan maanta na loo qabiyay iyo xeerkii in qaryaqaanka xukuumadda maalmahanba gulihiina waa lagu canaananayay xeerarkan iyo waxa ula meereysanaysaan iyo balsaaka la idin qaybiyay waqti teleg baa la idin siiyay maxaa dadka u sheegi kartaa xilbanaada golaha guurtida Soomaaliland waxaa saaka ay shirkadoonku u qaybiyeen laba xeer oo ka mid yahay xeerka saarka doorashooyinka ee golaha wakiiladu u soo gudbiyeen golaha guurtida hadaba dhinacayga waxa taagan xildhibaan Mubaarak Diir Qaraad oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Soomaaliland xildhibaan soo dhawow maxay yihiin labada xeer saaka la idin qaybiyay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن وسلام يا إن تي في سي بي إيه يا عديك بقى إن والله الواسدة أشياء سوا حر لا بدي حر دور شوين كودن كقصين عليه مدي واحد وين حر كدور شوين كودي يقعد بحياشة نحو حر كإن أرهضة إن مركا لا بدي حر قرن كل هاي أنا جوا وينا وينا أرمات دور شو مخلص شو قصين عليه ما المهم بقوله إنه الوعي أنا أنا يحرر كان إيوه وحى ولما رئيسان إنسان إيوه بس هاك هلا يدين قيبيه وقت تلق بلا يدين سيه محادثك وش هي كرتان؟ أرتوا ولا لين دوحة الله ما رئيس تمشرتوا إين أنا أنت أنا قفل بدل شقي سين لو ضعيف يعني ما أنت هذا جو دوحة تنوريا الصحافة ده أنا هذا إيجا قوم بدن سوى حس عضان يد صار تينا نيدك هاي يقول عامة مركها قالوا إنت بدن تنيدا بقولي هاي مركها إن قالها الله صار قالوا فرتان بالله سمية أجندها الله صحية أجندها مال أجندها الله قبيه والله صحية وربيحن تقول تقول شو كتير اللي جيستا كدي بعض عضان الله قال حرك ويكتم بيشري مركها إن هذا الكاس هو بحياة سوق قال أي أوضت كسي عن تأقون الآن أيوك يسوي أوضت كده نيرد إنه يمير يهنا مكان مودن سام في عنا وحوض وضان أودي أيوك بالواقع بيسحر اللي بعنده أنت أوصي أخيرا لكن واحد اللي جري هالك عادي هاي حيرك اللي جري تري صدق حير بعنا لو يعلى لبعضنا حير مكان ما أنت نلاقي بي يحرك إين قريقان حكومة ده مركز صدق هذا حير بعنا لو يعلى صدق حينا لبعضي دتك أنت بدنا تبي أي الله قبي روح لبعضنا حس أخيرا سي دوت أيوك كلام مركز وجوه رئيسي كان سكر الله وياي هاي قولها كل فريقين والله مدلل بالوضع dad badan way ka walaacsan wax leeyeen labada bilood bala daba marinaya arintaa maxaa dadka mar labadan kugu celiye ku qancinaysa maadaama xeerkan aad loogu hanqaltaagay walaalayn de inta badan xeerar baan san jirnaa wax dhibaatooyin kama dhacaan waxaan daba marinay ma jirno hadaan la doonin lacag jeediyo hadii la doonin baal kala daba mariyo ajendada lagu ma soo dareen waana arki doonta warqada ajendada waan ku tusi karaa dad u baahan tahay uu ku jira xeerka oo kal fadhigan in maxay hayday waxyaabaha laga shaqeynayo goolo shaqadooda ay tahay inta badan waa la dhameystiraa oo iyada oo wax ka dhimay lagama tago wax de marka aan loo arkin muhiimtay mooyaan xeerkan isaad ogtayd bulshada qaranka ayaa u baahan waa xeer la doonayo wax laakiin dasax xun sheeg baa helayo tafsiir aan qurux badnayn dadkii uu muddo gudbiyay taas oo ku noqotay bulshada iyo umadiba mid warwariya walaac ku abuurtay aan leena wax dhibaato ma jiray warwarka ka saara ma badna wax laga yaabaa inta yar doodu socoto wax laga yaabaa week meelaha in wax godoodo naga dhamaato kadibna xeerarka alla aan saxiyo hawshooda la galo marka isaga laftigiisa dood baa ka horreysa mar hadii xildhibaanada loo qabay laba noocba sadhowr noocba wax loo qaada mid waxa weeyaan in wixii xeerki de la yiraahdo cudha la gariyo midna waa in xildhibaanada loo qabiyo ay ka soo diyaariyaan oo waxa dadku golaha wakiilada labadan guddiga waxay soo saartay wax raaysay saar saar kuna dawa la garanay waa isla wada qaatay laakiin waxa madaxweynuhu warqadu soo qoray oo soo raaciyay wixii uu ka qosay labada xeer marka qodobo badan bay wax ka bedelay kaabid ku sameeyay marka aan wixii aan dib u eegno bay noqonaysaa oo intaas oo akhriin hadhowna laga doodo marka wixii la isla garto in saan ku ansixin doonto kulli wakiilada lagu celiyo saan uu ku baxo xilbanaane dood baa jirta suuq ku jirta ah xilbanaada golaha guurtida qayb ka mid ah ama xubno ka mid ah ayaa mucaaradka oo kale u tagay sida Cabdiraxmaan Roo kale oo yiri hadii aad timaado mano balan qaadsanaad na kala direyn doodaas ayaa suuqa ku jirta arrinta ka waran oo xeerka laftiisana ay leeyihiin xeerku wuxuu ku xidhan yahay go'aanka aad naga qaadanayso walaal dacir isaga laftigiisa baa guurtiya qof kale uu ka tirsan kara dirayana waxaan maleynayaa adag tahay inta kale wax isku xidhan ba maaha oo in kulli wuxuu leeyahay waqti baan ku dhacaya in marka in kala dirkana way adag tahay xaaladiisa marka wadanka leego marka aanu taamaamisin cid u tagtayna moobi waa ii hadalkaaga maanta aatina
gudmayn golihiina guurtidu golihi guurtida dalka tihiin dalka culad ba ka taagan meelo badan oo cilaf weyn oo imka nabadii lagu soo dhaw yahay oo la heshiisinaayo kamid yahay meelo kala deeganada bariga kamid oo dagaal ka socdaan arintan golihiina guurtidu xagee maxay maxaa go'aan idin ka yaal walaalin de arinka cilaf weyn wa daawanaysaa dadka gacanta ku haye labada birood heshiisina golaha guurtida inta laba birood ay fadhiyeen imkana ay bil iyo laba tanba sii fadhiyaan ilaa arinka ay gabagabada ka gaarayaan oo labada beelood heshiis loo kala qorayo heshiiska wa iyadaa hoggaaminaya heshiiskan cilaf weyn ka dhacaya labada beelood qayb walba beeshadu bay ka matalaysaa laakiin cid ah hoggaaminaysa ee wada ee gobolka iyo maamulkuna ku taageeray golaha guurtida waxaan ugu gudoomiyay inaan xilliban jirtay wad arki doontaa ninka lacagta uu kala wareejinayo heshiiskii arinkan in Cali Saahi laftigiisa anigu xilbanaad mid ka soo noqday baan ahaa xilliban dhowr toban xilliban baa jooga oo isna uu gabadha xilliban Muuse Xaaji Cabdi Ducaale bil in ka badan bay joogeen maanta xabba joojintan waa kuu meesha fadhiyay ciidanka maanta kala qaadayna ragii taga ee maray baan ahaa marka mar walba waxaan u qaadanaa doorka ugu weyn iyo maxay ahayd inaan heshiisinta anagu ummada u sameyno talabaad de laba beerood ma heshiin karaa ay waan wixii de la nidaamiyo la dowlad maadaama anagu dowladu qabsanna wixii heshiiska anaga de labada qoloba maxay ahay ka soo qaadna kadibna furinteeda inta badan anaga ku dabagal arinkan buqdharkayn ee leeyahay beel bal soo wareeray Soomaaliland kamid ah sida hadalku loo dhigayo ee beela kale ha soo gurmada iyadoo ciidanka qaranku joogo arintaas aad u aragtay xildhibaane waa khilaaf beela dhexdooda ta kulli khilaafyada inta badan beela dhexdeena way iska yimaadaan insha Allah waxaan rajaynayaa khair ku dhamaato masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121